qaybta ka ah ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu ogolaaday dowladda Imaaraadka Carabta laba qodob oo muhiim ah oo si weyn u daneynaysa xukuumadda Abu Dhabi kuwaas oo kala ah in saldhigga military ee Berbera loo saxiixo heshiisna lagu siiyay muddo 25 sano ah in sidoo kale loo ogolaaday inay ka macaashaan oo ay ugaarsadaan duurjoogta Somaliland xogo waxa intaas ay ku sii darayaan in Imaaraadka Carabtu sidoo kale ay ogolaadeen Somaliland laba qodob kuwaas oo kala ah in baasaboorka Somaliland lagu tagi karo dalkooda iyo in tababar xoogan iyo saanad ay siiyaan ciidamada maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiye gaar ahaan ciidamada badda sida ila waraadyada safarka madaxweynaha ka tirsan ay xaqiijinayaan dhanka kale waxa xogaha ka imaanaya Imaaraadka ay sheegayaan in kulan xasaasi ah wadankaas uu ku dhaxmaray Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhaxeeyay khilaaf xoogan iskuna maan dhaafsan heshiisyo qarsoodi ah oo madaxweyne Biixi hore uu la galay shirkadda DP World kulankan ayaa ah mid xogtiisa aad loo ilaaliyay waxaana Muuse Biixi la sheegay inuu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro heshiisyo hore uga qariyay dhammaan cid walba madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi kuwaas oo ku gadaaman heshiisyada uu la galay DP World si dhow ayaa waxa hadda isha loogu wada hayaa arrimaha ka socda Imaaraadka Carabta xilli dowladda Imaaraadku ay doonayso in si weyn uga faa'iideysato xiriirka Somaliland kala dhaxaya Imaaraadka Carabta xilligan uu xun yahay xiriirka kala dhaxaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa xoogeeda ay gelinaysaa sida ay ula xiran lahayd maamul goboleedyada dalka iyadoo raadinaysa qorshe ay rabto inay ku kala jarto dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyadoo adeegsanaysa dhaqaale ay rabto inay ku kaabto dowlad goboleedyada dalka ka jira siyaasadda ay qaadatay dowladda federaalka ee albaabada ka xiraysa madaxda maamul goboleedyada kana reebaysa in heshiisyo ay la soo geli karaan dowladaha shisheeye oo Imaaraadku ugu horeeyo ayaa dabartay madaxda maamul goboleedyada oo dhan kana hor istaagtay inay tagaan Abu Dhabi sida xogo ay tilmaamayaan dowladda Imaaraadku waxay u gacan haatisay dhowr madaxweyne si ay wadankeeda u geyso waxaan ugu horeeyay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalku ay ku xayirtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya qorsheynayana inuu tago magaalada Abu Dhabi si halkaas dhaqaale uga soo qaato una ugula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxa dowladda Imaaraadka Carabtu ay raadinaysaa qorshe ay ku burburin karto xiriirka wanaagsan ee xilligan kala dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo badan oo Sacuudiga iyo Qatar ay ka mid yihiin oo aaminsan tahay in siyaasadda gobolka iyagoo ay uga adkaadaan kalena safatay dowladda dhexe ee wadanku xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa hoos u dhac weyn ku yimid kadib markii Abu Dhabi ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay ama ay ku taageeri jirtay ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis military loo yaqaano kadib markii dowladda federaalku ay ka diiday amarada iyo qorshayaasha ciidamadan ay ku howlgalayaan in Abu Dhabi ay u meeriso dowladda federaalka ee Soomaaliya amniga caasimadana sida loo sugayo ay ku lug yeelato dowladda Imaaraadka Carabtu sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa si weyn dib ay uga gurtaan Soomaaliya kadib markii saraakiisha ugu sareysay ee tababarada u joogay gudaha Soomaaliya lagu dilay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaas oo uu ku joogtay nin ku soo dhaxdhuuntay ciidamada oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab si kastaba wax u muuqata in dowladda Imaaraadku hadda ay qaadayso tilaabooyin ay rabto inay ku fashiliso dadaalada iyo isku xirnaanta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isla markaana ay kula xiranayso maamul goboleedyada dalka ka jira oo ugu horeyso Somaliland oo xilligan xoog badan ay gelinayso in Imaaraadka Carabtu ogolaado baasaboorka Somaliland in lagu tagi karo wadankiisa waa xadgudub weyn oo madax banaanida Soomaaliya ku wajahan taas oo ka dhigan in wadankaas uu aqoonsaday Somaliland waxaana la wada sugayaa tilaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee dhankeeda ay uga jawaabi doonto qorshaha Abu Dhabi ee la soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa isla gartay inay sameystaan muddo kordhin hal sano ah taas oo dib u dhigaysa qorshaha doorasho qof iyo codka dalka looga qabanayay iyo muddo kordhinta halka sano ahayd ee hore loogu sameeyay madaxda maamul goboleedyadan waqtigaas oo dowladda ay sheegtay in lagu diyaarinayo doorashada qof iyo codkaasi maamul goboleedyada looga dareero doorasho dadweyne kadibna markii uu dhamaado muddo xilaadka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aado doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan wadanka ka qabsoonta waxa xogaa soo baxay ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan maamul goboleed ay isla garteen in dib looga dhigo doorashada June oo qorshe ahaa inuu bilowdo guddiga doorashooyinka qof iyo codka ahna dhawaan ay ku dhawaaqeen in la bilaabi doono doorashooyinka qof iyo codka ah si loo dedejiyo isla markaana wadanka oo dhan loo gaaro waxa guddiga doorashooyinka warbixintooda ugu dambeysay ay soo saareen ay ku sheegeen in dowlad goboleedyada Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabelle ay ka qaban doonaan doorashadaas qof iyo codka ah isla markaana ay u diyaar garoobayaan sidii loo dhaqaajin lahaa waxa soo baxay xogo kale oo tilmaamaya in fila Soomaaliya maamul goboleedyadan waqti dheeraysi ay isla garteen
tan waxay ka dhigan tahay in haddii bisha Juun lagu qaban waayo doorashada qof iyo codka madaxda maamul goboleedyada waqti loo siin doono in ugu yaraan hal sano oo kale la siiyo amaba la gaaro 2026 bilowgeeda waqtigaas uu ku egyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud muddaxileedkiisa oo dhamaanaya markii la gaaro 15 bisha May 2026 arrintan ayaa loo sababaynayaa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladdiisu ay rabto muddo kordhin ay ku gaarto 2027 ilaa 2028 oo qudheeda ay ku hesho waqti dheeraysi waxaana tan ay abuuraysaa halis culus oo ku gadaaman in dagaal ay ka qarxisa arrintan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo mucaaradku si weyn abaabul ay uga wadaan horena uga soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga diyaarinayo xogaa soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu rabo in muddaxileedkiisa dhamaadkiisa la isla gaaro madaxda maamul goboleedyada oo aan sharciyad haysan marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyagu ah maamul goboleedka kaliya ee sida sharciga xilligan ku dhisan taas oo keeni karta in waqti dheeraysi kale dowladdu ay hesho mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee arrintan dib u dhigaya waa in fila Soomaaliya aaminsan tahay in waqtigaas kooban aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod aan lagu daadajin karin qorshe ay rabto in looga gudbo doorasho dadban oo dalka ka qabsoonta arrintan waxaa si weyn durbo uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo qorshayaasheeda xubnaha mucaaradka oo wada dadaalo ay rabaan inay ku dhigaan ama ku abaabulaan banaanbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay qorshaha fila Soomaaliya xilliga hore ay sii bilowday ee muddo kordhinta ah madaxda dalka ayaa waxa ay caadaysteen in waqti dheerays ay sameystaan marka muddaxileedkoodu dhamaadku yahay waxaana Soomaaliya caadi ka noqotay in hal sano oo waqti dheerays ah madaxweyne walba uu ku darsado waxaase u muuqatay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisu ay rabaan waqti intaas ka badan oo ay xukunka sii joogaan ilaa inta laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabsoonta arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli beesha caalamku cadaadis ay ku bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana dhaqaale ay ka dalbatay midowga Yurub shuruud looga dhigay inay xalliso khilaafka kala dhaxeeya maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale tabashada mucaaradka ah inay ka soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay rabto dalka inay ka qabsoomaan sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in fila Soomaaliya ay rabto waqtigaas inay ku soo afjarto maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaal adag hadda uu kala dhaxeeyo isla markaana weli aysan ka guuleysan qorshayaasha ay rabto inay ku burburiso Axmed Madoobe iyo maamulkiisana aysan u hirgelin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland dhankiisa waxaa si adag uu iskaga difaacaya damaca fila Soomaaliya ay rabto inay ku fashiliso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaana hadda uu ku xaniban yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo safar uu ku tagay iyadoo socdaalkiisu abuuray xiisad ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya lagana cabsi qabo in gabi ahaanba dowladda Soomaaliya